taageerayaasha urur siyaasadeedka hilaha ee wadanka Jarmalka ayaa codadooda taageero u muujiyay urur siyaasadeedka hilaha oo munaasabad ballaaran oo kulmisay jaaliyada Somaliland ee wadamada Jarmalka, Biljamka iyo Holland ayaa lagu qabtay magaalada Dusseldorf ee galbeedka wadanka Jarmalka. munaasabadaas ayaa waxa ka soo qayb galay hogaanka guud ee jaaliyada Somaliland, asxaabta qaranka iyo waliba taageerayaasha ururka hilaha. ayaa laga hadlay sidii uu ururku uga mid noqon lahaa zadal xisbi qaran ee Somaliland ee la filayo inay ka soo dhax baxaan doorashada ururada siyaasadda Somaliland ee dalka ka dhici doonta. mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha halkaasii ka hadlay ayaa dhamaantoodba ku dheeraaday waxyaabaha hilaha kaga duwan yahay ururada siyaasadda iyo sidii dhaqaale ahaan loo garab istaagi lahaa ururkaasi. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaan waxaasoo ummada iyo waxa weeye aan isku imanay ee Biljin leh ee Holland leh ee Jarmalka leh ee Austria leh waxa weeye sidaan xisbigan hilaha u taageeri lahayn oo u dhinac joogsan lahayn lababa wax naga rabaa koow wacdi gelinteena waxa weeye inay kor u kacdo oo waxa weeye xisbiga qaabkan u dhinac istaag lahayn aan qaban labo waa inaan waxa weeye dalkii uu qof kastiba ku xidhan yahay waa inuu qof kasti oo waxa weeye halkan caawa intaas oo kilomitir u soo horay waxa weeye dalkii ba laga dambeeyay waa inuu dhiirigelinta iyo message-ka qaada oo kaar kasti qofkii qaata oo waxa weeye dhiirigelinteenu ila dalkii gaadha taasina waa codsiga isoo jeedinay dhamaantiin mid waxaan ku daray waxa weeye wadankii siyaasada badan baa ka jira madaxweynuhu ku mahadsan yahay sida waxa weeye ururada u furay oo waxa weeye sharciga iyo nidaamka iyo waxa ugu muhiimsan ee Soomaaliland haysato waa isku haynta ummadda reer Soomaaliland marka waxa weeye wuxuu sharciga iyo dastuurka furay inuu waxa weeye fuliyo oo ururadii furo waa mid hilaac ahaan aan uga mahadnaqayno siyaasadda in laga wada dhex muuqdaana waa mid aad u qurux badan oo aanay noqon mid meel gooniya ku koobnaata aad baan u faraxsanahay in darafyadii saacad la yiraahdo inta badan in xisbiyada soo bixi doona insha Allah uu ka mid noqdo hilaa aad baan markaasi ururka ilaa wuxuu taagan yahay Somaliland la wada leeyahay wuxuu xalaalaynayaa Somaliland la wada leeyahay taswaado talabaad ururka hilaa wuxuu kaga duwan yahay فرمسان أحمد إسماعيل سمت عبويها وين وكتاب وين وتا أيه جاملية الدنيا ده أنتي أي صوجر تيبة وحوح كبدلة دليرو ما شنطت كفردي أنا ما توحيو بديهن دليرو أما ضد كصومالية دبا وحيو بديهن مركز تو أي جوجان دليرو رأي الضمربا وحلا دليرو حوجينا أقلينا مسكحدينا مرقينا والذي بهاي أي مرولبا. واحد كله يا أفكا جاليدا بلجيم كيمتي أو حفلة الرهي لا. واحد سفر دير صوغلي تاجر ياشا والروسيا صديت كهلا. وهذا السعودة حسبين النقطة. waxaan ilaalinaynaa nabadda laana nabad markaad hesho ayuu cilmigeega shaqeynaya oo la arkaya mar qori la haysto annaga taayadii baa dumaysa sida awleed baan nabadda u ilaashanayna professor wuxuu noo sheegay in ururku ka saarayo siyaasadda qabyaaladda haddii uu wadan adeer jacayl iyo waan adeerka iyo ururkeena waxba beddelin professor dadku dhahayay ma tiidin haddii la kala timaadeen Somaliland ka qurux badan yaa keeni kara oo mabda iyo fikrad ka tahayna تاجرتنا يمشينه ومدو قلنتا نتماتا سأقرح بدنا قصة بيشان. أوركو عندنا ربا دقالة ينقر ربا حيل يهوا إن دقالة كرب جوسنو. ومقرنا ساي قرح دي Somaliland وآدم موجنس. تاس أوجد بموجسي إن دافع Somaliland ودن أوركم كيوجور يوجون عطك بدنا ونغرنتي. eegista kale waxa khadka telefoonka ka qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka hilaha professor Axmed Ismaaciil Samatar oo qodobad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyay dhalinyarada ka soo qayb galay munaasabadaasi waxaanu yiri awoo xusaya oo salaan iyo mahadnaq kashka iyo laabta ka soo go'ay oo miisaan weyn oo culus oo gundheer inaan soo gaarsiiyo dadka rag iyo dumar waayeel iyo dhalinyaro يوروب دجن عاوة اسكوجي يمد ودن كجرماني مقالة وين إلا إلى دوسلدورف داد كاسو مقالوين كلا أو جرماني جوديه سا أما ودن ماذا كلا يوروب النذرلاندز يا بلجيم يا أي كم يديهين يجونا كسر صفر إيه الكعاوة اسكوجي يمد هذا الكن دقي سنة سجونية آد يا آد قلبي وقصو قوضي أيان دين سلامة يا دمانتين با أرنتا عاوة كدا عيسى مقالة دوسلدورف waxay nagalinaysaa kalsooni iyo anagoo ogaanayna inaanu leenahay dad reer Somaliland oo nala fahamsan qadiyada aanu maanta dadaalkayga ku jirna oo ah wadankeenan in wixii hore loo dhisayna ee wanaagsanna ee raasamaalka inoo ah 70 sanadood si gooniya loo ilaaliya oo sharafkooga kor loo soo qaado oo kayd bank inoo yaala laga dhigo وضع عصب يدل على عصبنا الله كانوا وح عصبنا هر الله أرق ده الله كانوا عبد الرشيد عينتي هون كابل تي في ودن كجرم الكا.